haddana dowlad jacayl iyo daljacayl baan ugu hadhay waxay o dhan inaan jibada sameeyo, inaan saaxiibka ismaaciil cumar kugu qaato, ya nabadda ayaan jecelay. Dowladdu waxay tahay baa ii macaan, anigan gaajadaydii waqtigan xuna ahay macno ilamal dowlad. Haddana ma taariikhdii aad soo samaysay waxay o dhan aad soo martay iyaad magacan haddana ku samayn iyaad dib u bedeli may. magacaygi waxaa la yidhahda xuseen cabdaawo cabsiyi. 1945 baan dhashay. Hooyaday waxay dishay amxaaradaa dishay 2012 bay amxaarada dishay anoo yar. Markaasaan soo cararay laakiin diri dhawaan imide, diri dhawaan 3 sano fadhiyey, waan ka imide Jibuuti baan imide. 2016 baan imide Jibuuti anoo yar. Oday adeerkay Sayid Cabdigana ayaan halkan ka tago Tuqushi baan fadhiyey. San kantawiidkii 1980 baan kusoo noqday halkan anoo yar. Kaartay aagan baan ku baalo anoo yar oo fadhin jiray. Dhalinyaro badan aan fadhin jirin. Maxamuud Xarub markaasuu doona dibi inuu doonayo goobnimada uu keenay. Maxamuud Xarub bi aqoontaas ku lahaydeen? Anuu waan yaraa marka. In yar baan. Dhalinyaro badan oo caruur oo xayraato oo iskooris aan u badnayn uu noo iman jiro oo yiri caruurteena bal eega halkay fadhiyaan eega dharaar dusheeda ku khudbadayaan xasuusana. Marka diri dhawaan haddana ku noqday tareenkan raaxo shashaari baan noqday, baamushir baan noqday anoo yar. Kabacdi Jibuutiana mid haddana munuusiye baa noqday, fareeraham Nijaar baa noqday, ushe Talyaani uu lahaa, Talyaani entreprise ahaa, entrepreneur ahaa, aladiisi jiray iyaa warshad weyn dowladda u samaysa meebalka ayaan ka shaqayn jiray. Tii anigu ka shaqayn jiray ayaan tegay diri dhawe, jaad baan kasoo diray, badroon baan noqday. Jaadkii 2 sano markaan wadnay ninkii saaxiibka ahaa, nin dhalinyar u ahaa in adeer noo isku dhownahay, wuxuu tegay France buu tegay oo tacliin soo biirsay isii isagoo ii sheegay shaadka xaggii buu ku kala daatay. Diri dhawaan iska fadhiya Jibuutiyaan baana diri dhawaan anoo fadhiya waxbaa dhacay. Waxaa dhacay dowladda amxaarada iyo dowladda Soomaaliya futa bay isku ahayn, way isnicibaayeen, way isku lisayeen, tartan bay ku jireen Jibuuti daraaddi. Amxaaradu waxay lahayd Jibuuti ha isoo raacdo, tanna anigaa la dhulki anay soo raacdo bay lahaayeen. Ururka AAU-da 2 waxaa la dhisay maxay lahayd 7-kii bishii 7-aad iyo bishii 7-aad baan umaleynaya, taariikhdii bishii ayaa iga maqan. Waxaa Brisan Secretaire General ka noqday Diallo Tulli nin loo odhan jiro science politique haystay oo muslim Guine waa reer Guine ayaa ka noqday Secretaire General. Waxaa dhisay raggii Axmed Bambeeli iyo raggii Xaaji Tawaab Balaawa iyo raggii taariikhda lahaa baa dhisay. Oo marka Aadan Cabdulla Cismaan uu yimiday geeday lagu beeray, nimbad geed buu beeray. Geedkii Aadan Cabdulla Cismaan baa engegay, waa abaar bay oran jiray amxaarad ku dacaydan jiray. Ambasaadkii halkaa laga furay Cumar Cartaa kow yaa yimid oo ma qabtay. Marka Soomaaliya waxay u qayleysaa Jibuuti, 3 waddan ee maqanba way u qayleysaa. Ururka NFD-na uu dagaalamay markaa Kenyaanka xaar buu ka keenay, way dagaalamayay. Markaas dowladdii amxaarada heesti way kacday. Niman canfartu waxaa weligood waxay ahayeen opposition dadka mucaarad nago, waa barkigii gumaysigii 5 nin oo dibiteeya Axmed Burhaan, Xanfare Cabdulqaadir raggaa oo dibiteeya ahaa iyo u yeeratay amxaarada.
halkan uga yeedh laba ambassador oo halkan isku bedisho asafa gabramaram looran jiray iyo axado looran jiray ayaa soo qabqaabiyey dirina way keenay waxay wadaa maxay haynay amxaaradu waxay ku dacwanaysaa lacagta AAU Soomaali ay Front Liberation Soomaali fadhiya ay siiso iyay ku dacwanaysaa in nus la siiyo Front Liberation baan hayaaye annaha la siiyay jiray qaybtayda waa xeer waanu volunteer baan la leeyahay Jabuuti iyaduna volunteer bay la leedahay xeerka AAU-duna wuxuu dhigayaa volunteer meeshii la leh inay jabhad fariisan karto oo lacag la siin karto ee jaba lacagta nuskeyga ha la siiyayto AAU-di waa tii warbar soo eega delegaasio waa laga soo diray Tanzania AAU-du xaggaa bay ku lahayd markaa xabiis saddex nin baa la soo diray waa shan iyo lixdankii bishii koowaad shanteedii bay yimaaday amxaaradii waxay samaysay delegaasiyoga dad reer Jabuuti oo ay tusto maxay samaysay odayaashii caaqilada reer diridhowe yay la hadashay dad reer Jabuuti oo warqad haysa soo ururiy oo waftiga qaabila bayti waxba nooma sii sheegin annagoo dee iska fasax iskaga jirin adu shan nin oo reer Jabuuti ah yaana nahay shantii nin ayaana noo yeeray delegaasiyogu waa beri wuxuu imanaya shalay baana noo yeeray berina wuu imanaya delegaasiyogu maxay samaysay meel weynoo dhaktar ahaan jiray waaga hore oo faaruq iyo sokor iyo lugta beriyus iyo qoryo iyo dheryo waaweyn dab lagu shido dumar reer diridhowe baasmaha ku xirxidhay baasmaha lagu xirxidhay waa kan baalay dadkii la laayay halkan baan ku raashimiyaa waa kan raashinkaan u dhigay bay leedahay Front Liberation aadu isku leeyahay marka maarta wafti imaanaya Front Liberation Fear Don't waxbay sheegaan ambariyaalistu kolonialist waxbay sheegaan ardaydii secondary-ga dhiganaysay Ethiopia baa la soo qaaday oo tagay la yidhi Tehran Jabuuti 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 weyn wax kale ma lahayn waa meeshan afki Front Liberation ma arkayne liberation ugu wanaagsan oo meesha aqalka magaalada xukuma meerta magaalada maxay ahayd duqa magaalada meeshii uu ku shaqeynaysay ayaa wafdigii laga dhigay waa Ramadaan boo shanti afareed iyo shanti yadi bal isku kaligi ayee bal boo rama ragga afareed waxa yiraahdeen meesha annaka majoritiga u badan waddanka annaka u badan annaku Itoobiyaan raacayna bidi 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 war caynka ayshiga annakii baan nuugdi anaa had waxaanay raggan waxay sheegayaan waa beento dadkaas waa dad midab kaliyan waa dad diin kaliyan dad waddan kaliya yaal gumaysiga un baa isku diray gumaysiga un inuu annagu xorriyadda nala doonaan dadkaas waa dad mid ah raggan sheekadooda ha maqlin kristiyaano badan baan nuugdiyo Jabuuti iyo dadkii baartiga u xirxinaayo xusbiga u xirxinaayo oo dadka Faransiiska u xirxinaayo waan sheegnay oday xabsiyo buu xulolayn jiray ma sheegnay markaaba la yidhi haye maxaa aakhirkii baan yidhi Fronga halkaa Jabuuti ma ku biiraysi mid kale yaan nahay baan annaga cabsina ma hayso raggani dowladdani waxay noo sheegtay ma jirto subaxun baa meel biro lagu dhajiyey tabloo ma lagu dhajiyey naqnaaqee Jabuuti movement Front Liberation de Jabuuti ay ku qorantahay biroga goormaad aragteen baanan dhihin annagu saakoon baan aragnaa dowladdani imisay ni hayso lacag ni siin jirto ni xanaanayn jirto imisay ni warshadayoonana soo ururiyo baan ihi annagu annagu yana soo maskan dad warhayn baan waa runtii maan iska sheegnay annagu dharaarta baan haynay salaasa halkan ka rindi lacagtii uu waday wixii oo dhan ma doonayno lacagtiisa hi maxaa aakhirkii baan maxaa nii qaban Front
training military هنا نسيو دليلنا وهنا نوتة ورعيدا دليلنا علم هنا نبرو فيناش العقل هنا نسيه صدق لا مكسو قبلي ويره دي سويتا سيدي توجير بارهما ويش على رجي تولدي كاري بالي لو سيدي سيدي بقولوا هي الباس وهنا نسيه لحكي نما دونينا يعني أنا وخصان ولي ما دوني لحكي بشي لبعض شيء يتبون كي يدي لك سوق يسون نقول حقيقة واحد له عط فرو ليبراسون هاد لايا أو هندل الجين يا يا الله له قرادي بسون نقول مرة لبعض دلقة سوق هل كي بنكو قابل سيدي يسيل رجع شنطة عفريات الدبتيدا بحال يدي كم بحشر والله قصر والله بالله أنا كبار من الرحاب. مينيسر أفيري ترانجيرك مركز إيتوبيا. كتما يفرق بالورنجي. هو يمد مالين تعلم. دين البوسي داي وح الله وحده وشيعي إن دولة دوس وشيعي. وفتي دوس وشيعي نور دم بحال كم بيان كنا قد. إن أسمع ما وراه إنه. حتى بيان تانو هجاجي لا إيه. وابنو هجاجي لا. واي. يا. واي. بيان يهون ما يسكوي من. واي. واي قرحة وحدي. Jadi saya ugu tis, so amu seorang mio keran, dia busi tuan uji ada, nienda harga pun buat ketemu Yufu, ubur ikan dekat lepas hendak kami nisarat beli gas, macam ini lah lagi, waktu dia hilang selas, dia busi dah, mahal nasi nak sedih bahu khaten, mahal ni harga saya dua ini lindu naik, ada nana lai, ia yuda uruk ia kahaya sebabnya, wujud kedamaian syakosin kos. Dikira karena nasi meyana nunggu aku nasi. Delegasi aku sahle. Bisa tu dua iya tu dua tangki. Meja. Lih tangki. Hal kan bawa fot kan dah. Wafti walau saudi rejim ada kurma kan dah. Mereka urui mende dira dulu. Rasu tel. Buku sudah digofti gas. Ani gak merka. Tiulah di cobian yang kita dekat dengan mah orang balai leh. Isi luka dengan apa lagi kuli. Oh ini orang sah belum. Oh jemput buku sahutar ya mes. Anu working orang ban orang ban waruan an mending tiulah di. Ya merka bahari. Hal mali di na ber mali di mah orang isi. Dekat ram belum an orang ini yang orang ini lain. حريات دون الله دون إنه يركب ويجيب وفتيه ويمد مركزه وقاس حسن باي وأكن نيك النوارير جبت ويره دي سوي تامنا مركزه ما حد تكلم ويد عربي أنا قوم بإلهي حفتي معجزة إذا كان حسر صلاح كان حار معهم لكن صلاح ما في ما في الذي لعون ما لعوسنا ما هينه هم نما هايسن وانت قال لا بيلهم بني خوف كي سومالي أنكو دليل تكابو كوي مدي سومالي خوف كي توبي أنكو دليل تكابو كوي يتي يود أنو يديسن وانبعشان حرام ضد كبدان بيا ناي توبي إنه يودن هوب أنو يديسن أي نعم جماعة القرما عارف بس يقدر سعدان هوب هدا ناي نو وانت قال لا بيلهم بني إلها هوب نسيس أو قان نسيس ما هاي ناني Kerja jemput itu juga ramai lah. Fakta padahal kan orang wakil dia tu jemput lah hari mereka. Oh, no, bagaimana orang walah hari itu tu bukan malah hari. Mereka ni lama korban jemput lagi masa free. Mer, fakta bahkan dah hamar bangkai mende. Asok, hamdoni kalau kau fakta kau ini lagi ada apa ni? Fakta kau walah hari jemput. Francis kita hari mar kiri, ia andurin anak kamaro, mel, cewel ini lepas cerai kerana ia ada sebab kamu, orang hamar mesti dia angkut dengan kagak siapa. Marca, niki uruk jam ada kerana harus kau mesti dah ini, jadi sih enti harar tak hai, baiklah terus. Birokin ani walaija aimadi, birok aye first am harar, afar balodi. Nen minister Arab leda, ia lodiu,
toban kun oo shilin loo qoray aqal fiilaal la siiyo baabuur reer la siiyo ya dadkiisii dhigta kuwer yaroo afar dhigayo albaabku ma soo galan waa la iga cambaday markaa baa la yidhi keena shirba haddana ka dhacay daahir salaam waa la noo yimiday nin keena la yidhi halkaa nii tago mutacalim nin saaxiibkii cumar cabdilaahi loola jiray imanka london buu wuxuu fadhiyaa london cumar cabdilaahi raabe baa la yidhaha oo jaamici ah oo halkan ka baxo aan fasax un walahayn ku kowji aan walahayn uhurdaan yidhi warka cumar aan u geeyey ambasaadkii halkanina maamulayay daahir salaam buu u diray shirki buu ka soo qayb galay kolku soo noqdayna waa la xidhay ugaaska u dacwiyo adigu waa la sii daayo markii dambuu ka soo baxsa halkan buu yimi baarlamaankan buu ka shaqeyn jiray sekreteer jeneraalka marka waxaa la yidhi war ninkan la baxsada habeen madow baa lay qaaday furgoon fagoon baa lagu xidhay tareenka ma aragta kuwa alaabta qaar yaa lay dhex fadhiisay ay shaca laygu daadadiyo nin annagu famigeygaa laii dhigay meesha tareenkii markuu soo hoos joogsaday waan dhaadhacay dhab si ay xaaradu ii arkin dee lai qaban cabdulqaadir baan lu habeenkii oo dhan waxaan lu ku soconaba cabdulqaadir baan ku waabarisanay ninkii bara saabka sila ahaa oo oday annaka oo lasoo masaafuriyay oo jiray jabuutaha wada yaan halkii cabdulqaadir noogu yimid waanana wala qaadaani oday warma xuseen baa oday imaan iskaran oo dheeraarta oday sheekh cismaan halkan ku aasan la dilo sheekh cismaan la ydhaha bilbilo ku aasan nin bay u sameeyeen francisco lacag lasiiyo dilo midi xamar baan tag waa shan iyo lixdanki shan iyo lixdanki shan iyo lixdankii bishii ma garanaye wafti kaleoo jabuuti arrimaheega u socda ayaa yimid xamar eroboorkii baan tagnay marka waxaan nahay shan dhallinyaraan korkaa ku fadhinaa xamar jabad iyo odayaashii waaweyn calanadii baan qaadanay si aan u heesaynay treenkii baa waxaan tagnay eroboorkii annagu hayraysalaasa hadhaco diigool hadhaco sidaa u qaydano calankan jabuuti ee imanka ragga dabada ku xidxidheen shan iyo lixdankii baan anu sidaa u haya xamar dhexdeeda erboorka xamar soo soconay baarlamaanka lagu shiray axmed yuusuf tucaale nin la yidhaho reer hargeysaha ayaa premier ministerka ahaa marka oo ingiliishka baaxuurku qutbadeer buu ka akriyay baarlamaankaa fadhina anaku alaabtii dhagaa gashan oo aan yarahay marka baarlamaanka jabuuti ku jir xamar bay ku jirtaa alaabtaas shan iyo lixdanki baarlamaanka xamar baan fadhina bumo taasi markay dhammaato waan ka imiday waa anigii laha xamar halkan baan soo galay dadkiioo la xirxiray volontiyeerka meel la yidhaha budireerka la yidhaha oo dadkii oo dhan lagu ururiyay dheraartii foodkii la waayay dadkii shan kun oo qof baa halkaa lagu ururiyay dadkii baa laygu soo dhex daray shabeelle layga soo qabtay dadkii baa laygu dhex daray shan boqol oo qof etoobiya loo masaafuriyan ku jira fargoonaanu lagu xirxiray halkaa markaan tagnay dadkii reer raggiisa waxay dhahaan kol xabadi kaanta bay noo bixiyeen kuwan kale ee maxay ahayd reer ciisiyii halkaa deganaana xunsha dabarool dadkii reer jabuutiya kulaalka maskaxda ka qaada waa nagu qosqosleenba antukaa inaan kuu sheekeynin adisaba baan tegay adisaba markaan tegay ninkii diyaaluteli sekreteer jeneraalka ahaa saaxiib baan noqonay habeenkan baan leetarada u qoraa jabuuti waxay ka dhacay sidii wax loo xidhay ardaydii jabuuti anigu waagaa wax ma qorin ardayda jabuuti oo halkaa joogi jirtay oo asxaabtay ah unbaan habeenka ka qora markay barkaamana jaadka oranama leetaro kaga yaabaya unbaan geeya kaarkii raaba iga hallaabee kaar yar buu ii sameeyo dadka oo dhan jaranaaradi iyo ambasadada iyo halkan jooga unbaan geli jira anoano yar waa la aftiri jiray oo muslim buu ahaa diyaaluteli axmed sagatuuriya baa dilo ninkan meesha uu kaa qaaday ina famus buu noqday africa oo dhan baa baratay maa soo gal maca lacagta adigu soo galo jeel ku jiro gaaji ku dilo ninkii axmed sagatuure yaa brasilian ah marka mujrim buu ahaa ninkii cajiibkaa buu dilay diyaaluteli
siyaas politik haysta yuu gaajo ku dilo toddoba ambaasadeer oo lacagta ururka afrika haysa ayaan letter ugu qoray lacagtii aadna siinayseen halkana front liberation ii jibuuti aad siinayseen ninka axmed burhaan layidhaha dowladdii ahayd salaasaa cuntaanay lacagtii ninkii secretary generaalka ambaasiyaashii la soo socday warbal kaala xusin ma shirin buu qabtay markiiba degdeg ee yuudi oo dhan buu shiriyey arrintii waa weynaad beri kaala ka soo qayb gal buu yidhi halkan nin saaxiibka ii turjumaanaa noqotay oo xasan la yidhaha oo ardayha jaamacadda dhiganay waxaana celiyay gaardiyaanadii kolkuu soo baxay yuu maxaad usoo gal diwaanana celiyaan waa marka markuu kaarka ii sameeyey nin reer diri dhabaay doctor fitiko la oran jiray oo u qaybsanaa dadka jabuuti soo jiidaya xorriyadda ee ku soo daraya jabuuti markaa u qaybsanaa siyaasadda aan ka hadlayno reer diri dhabaay wariyaha yurub oo lagu doodoonaya securityga ee baxso soomaalida halkaa joogta lacagii u hursay waxaan ka baxay gondar waxaan ka baxay bahadhaar baan sii maray gondar baan ka baxay suudaan baan galay lug baan ku galay suudaan waxaa markaa joogay cabdiraxmaan tuur ninkii la oran jiray ee marka dhaweyd reer geysa ah ayaa safiira markaa waan u tegay ma hayno basaboor kuma siinay basaboor ma haysta lug baan ku galay warqad aadan roob lagii qoray baan haystaa diyamiik aayuda qoru ninkaa caawiy la socda uu leeyay taa baan haysta wax kale ma hayso war ninkii markuu iqaabili ba in yaroo markaa untago ay shaqaale ka dhigteen iyo ay yidhi qolal suudaanho dadkii dhulka deganaa iyo oday waagii ingiliisha dhulka kaga haray iyo aqal lay galaan baan lay geeyo waan galay waan la galay laba habeen markaan joogo iyay qabteen securitygii maxay ahayde suudaanta jeelka weyn abudurmaan sijin abudurmaan baa lay geeyey saddex bilood baan fuuqsaday nin reer balastiino isla gelayn yaa leeter ii qoray minister antriyeerkii suudaantana qoran oo soo saara ninka waa lay soo saara hotel baa lay jimcada qulamaa ka dhacsa lay geeyey hotel baa lay geeyey hotel baan ku jiray jaallasiyaad wuxuu yidhi wax dhallinyaro reer jabuuti ah wadanadii jaarka oo dhan buu ka yidhi soo celiya marka wuxuu diidanaa jabhado kale oo dibadda oo contar ku atani inaan asaasno la asaaso ayuu diidanaa jaalasiyaad oo tani xamar ka furan contar ku amba syria ka dhalata amba iraaq ka dhalata amba qaahira ka dhalata ayuu diidanaa wartoodantii way meel kasta way ii diidan political asylums isiiya waxaan ku fadhay may xamar haddaad doonaysa waan kugu celin war laba sanadood markaan jiiqsanay ciyaalka loo reer jabuuti iyo reer toobiyo jaamacadda dhigana aan baasaboorada u iibiyey mid kastaba toddobaadkii waan u iibinayna lasbaasee baan u iibinayna oon dhallinyartii oo dhan shan baan dhoofinay anigii kolkaa lay diiday yani war haddii halkan waxaa kaaga dhimanaya waqtiga diyaarad xawar baan ku noqon baan oo bocket money laba boqol oo pound baa lay siiyey bocket money lacagta jeebka tigirkii baa la siiyey italy airlines baa lay soo saaray safaaradaasaskusamaynaysamaynaysafaaradasoomaalidamay jimcada qurumaa ka dhaxayso iyo ahayso masuufka siiso hotelka iga baxaysa oo laaji iyo ictiraafsa aan soo duulay markaa soomaaliya adeysa marka maxaa wata markaya go home miyaa lagu siinaya mase basaboor lagu siinaya go home baa laysiiyey xamar baatay oo markaan xamar iska dhigeen jabadayda u tago hotelka la iigu qoray lacag nin calimadoo la odhan jira la iigu qoray raashinka ma ka cuni jira biskiitka isbahaysiga faarax cays madeer baana waan isku dhoweyn maaha coronel faarax cays ayaa ninkan shirkada leh saaxiib ayaanu shirkadiibuu nageeyey saddex nin oo annaka isku fahmiya halkii baan ka shaqayn jiray shan sanadood baa la doonaya in lagu dhameeyo miskiidka afar baan ku dhamaynay dharaari habeen baan shaqaynayna dharaari habeen afar sanaan ku dhamaynay masjidkaa dhisteen haisbahaysiga ha faryaamo khamiis ilaa khamiis baan ku shilin qaadan jiray oo qaali ku shilin oo markaa qaali ahayd marka shaqaalihii dhisay isbahaysigaa ka mid ah faryaamaan ahaa nijaar
مسايسكس بهيسك ها واي حتى انك غورسيه نيكل فويدي هاك غورسيه يا مركبان وحقورنا وعجيب دات كان اني دشام باقورنا وحا ليسو كديني ما غورسيه الحمد لله وسو اسكندك جهاد واكر كاركي جهاد فرون ليبراسيون وحان كاهي مامولها جهاد مامول كيغه هوسو دمانه اسا جيرجرنا واك عشان عدا وعسي فلكس وكار هنا كوكا تكتيني سيدا مركان جو إنا حرية دا سودو ذاتك ميال كارجل قاروا كلوغ عبد الوخاري هنيغا واليسك كيدر شمعت غرما كدحيس إيانا سيسي تاسيف كورس إنجليش لانجوج إنهم برانو تانسانيا سرنات فردينو أفر سنادو كلانا خلان باني نجيم باني لغو مركا أنو تعليم تانو حش لحاكت السومالي دو مركا لحبقورو شيل إيه أنا إيه قرت مركا حاس كانو قوتي لحاكت وحبي إسلام تاني لحاكت أنا إيه أنا حاجة بورس بالي قو سنجيري لحاكت سبوك ولبتاي سكولكا وحبا سو ديريجيري سنة في عنا كوننا إنجليش، أبين، بالي الحرية دي بدلت، تدوية تدواتن، حرية دي مركّة بدلت، بالي تيجي دي مركّة عندما سنة مبا تيجي دي عنا كيرم حادا، حرية دي بدلت، ودن كيني هو حروبي، لعكتي أنتي هذا هولان أتقول دين لهيدن، جهاد النصية تلو جهاد أقاد تالي. وكوي ليبر بري موكت يعني ما عرفتي يا انا مركا جبوت حريت اي درت ان ان جوغو يا لديدنا ابو دغالم ابو حو ديل ابو وحبا الله الى هادي ولا شي كيف غير حريت يولا قيب سما وانا مدون ور او وانا والو كلتك ورا قلسي دت كان قلدا سي سن صاحب ما جير والو كلتك ور بالعق دت كان اي قرب الوحوم والو كلتك سيدي ما كنتو سوماليا كانت كل هاي قبل لا اله الا الله اسك اهم هاشيغين كانت كل هاي باتين عمر عاطي وحو دبي ايتوبيا قاق لسي امباسادر بو اما ولو بدات كي متعلمين تاع ايتوبيا سو غوري سو حد سومالي كاني وسومالي كول شغين جير ماركا محمود حربي سومالي بان شنت ودن شنت صدح لمقن يا لو مقعاب حمر اسو جوه وحو تيغ شين مركب هو كان سوماليا كوني ما دخلت يد ولا لدلين مهله بين اوروبا قالت تيغ دخلت هاي شرر مكان قالينو ومرض دونك بتجلي امباساده لغوره حريدة أجراسي سوماليا فضيجي أقوله حب فرانسيسكو كعب سونجري سوماليا بركة بلاي وهاي فرانسيسكو وين هيدو جالسيات وحو كندي عيدنك تصدق جرمن كوسو لا وا وا أشكرتي جرمن كموز أكرس سوماليا أول كوركتو بلاي دفيان ونيت فيان هاي سوماليا أبو عب سونجري وشوعيتنا وراي روشا كبزان يرو روشا نوانا نقدر حركة عبسي فرانسيس ماركا امباساد بان افضو مني حمر بحديدة امباساد كي حمر ايان افضو مني لابن انو حمر لابن انو جبوت فرانس كو حرني او رو جبوتا عمر عثمان راب عمر عثمان خير عمر علم خير لابدان يان صوفر افتوك خبر مجوت انو دعي وان جبهه جبهه وان جبهه تاسو افتوت واي انك افتوم واي كانت تقول هيك مره وقت يعني حمر جوتي سو دعي افتوك سفير افتوك تطبط يها بين رك بانو فيكتي ندي افر نيم بانو بحني تطبط يها بين ما كانش ادوي مدي قال
dhalinyarada markaa xaad soomaalida ka timid ee joogtay xamar abaabulkooda iyo kaalinta ay ku lahaayeen bulshada kale soomaalida ma ila sheegan kartaa xamar markay joogeen dareenkooda siduu ahaa xamar waxaan u haysanay dad horta xamar markaan joognay marka ahaa dad laayiinays uma haysan dabeecadda xamar waxayna tusaysay inaan dad waddanka yagii waddan kasi fiican joogo dad walaalaha iyo dadkii kasi fiican joogo qof in yaroo yar eer xun naga yira dadkii jabuuti dadna wala jecel maahayn ya dad xumaan noo quuray ma arki dadna soo jiidanayo walaal dabeecad fiican waxaan ka yaabay laba hoteel xaggee laga helayaa laba hoteel ee eeyudu sanadkiibay nasiin jirtay 30,000 oo shilin iyo sanadkii noo soo shubi jirta laba hoteel iyaa sanadkaa oo dhan aan ka cuni jirin raggii lasoo masaafri hoteelka gee 10 nin oo mingiina cunta dharaarti 5 nin oo mingiina cunta min 20 shilin cunta xaggee laba hoteel iyaana siinaysa masaariifta labada hoteel markay lacagta timaadaan siinayna lacagtooda xaggeed ka hel dad sanadan raashin ku siinayo oo cunto ku siinayo qofkii yimaadee lasoo masaafriya baan u geynin you can't imagine yani soomaaliya ma celin karayn abaalka oga dadkii yacni dadkaabaan abaalka oga gudi karayn raggii hoteelada lahaa marka dadka waddankayaga inaan joogno mbaan annaka u haysan sababta marka UN-ku ay idinkugu masaafurnayeen soomaaliya oo ay idin geynayeen xamar ma waxay u arkayeen inay waddankii la tahay sababta maxay ahayd ay idin geynayeen xamar anigii ku rijaalasiyaad baan dhigay warqado marka xamar halkeed sheegaysa marka suudaan laga soo masaa sabaa xamar loo keenayo dadka reer jabuuti sabaa xamar loo keenayo laleeyahay go home loo siinayo le gurigii naada may oo suudaan waxa kaliya laga goom hoo laga gudiyo eeg inaan yacna inaa soomaaliya jabhadaadii waa halkaa fadhidaa layga leeyahay jabhadii kale inaa warqada warqada jabhad oo aadaniyo qoranaysa aadan roobar awaalo sekretaire jeneraalkii furonga liberasonga ninkaa ugu saxeexa suudaan dhexdeeda jimcada qurumaha dhexaysa ay haysa oo aniga ku yihi suudaantu minister anteriyeerka wuxuu ii dhibay jimcada qurumaha ka dhexaysa halkaa fadhiday laajahaan baa laygu qaabay marka jabhadaadii waa halkaa fadhida tag weyn waxa la ii leeyahay ee liisu masaafurinay jaalasiidana waa kii yidhi soo celiya dhalinyaro wixii ay halkaa ku soo celiya taasay ahay laakiin faransiisku markuu na masaafurinayo iska keeno volunteer kumbuuna dhigi jiro volunteer iga baxa yani xumaan raadi waayo
afduubkii markaa la afduubay diyaaradda la afduubay ambaashadarka maxay ka bedeshay halgankii see loo arkay halgankii reer Jabuuti halgankii dee uu kululaaday bas baa la soo afduubay haddana xaruurtii Faransiiska iskoolka dhiganaysa yaa la soo afduubay laga cadaa la keenay gaaladii tirer de lit raggan caruurta haysta inay laayaan bay doon rag doogtayaan oo lugu cad wuxuu joogo halka Soomaalida u dhaxaysa halka maxay ahayd Soomaali Jabuuti u dhaxaysa yuu joogo raggi ba tirer lit loo geeyay waa lagu dhiftay raggi markaa xasaasti lagu dhiftay way isu sahayeen caruurtii bay mariyeen iyaguna matrees habad baa ka baxay dowrtoon baad baan maraynaa habad baa ka baxay habad diwaan alqaado xamar la keen jifada lagu tasbiiro la soo qaad habad markaa weyn markay xorriyadu keentay ambaasaadkii ma afduubnay caruurtiina ma afduubnay caruurti baski ha caruurti ma afduubnay ambaasaadkiina ma afduubnay markaas ayay naga sii xorriyad xorriyadu saaban ku timid way marka dowladda Soomaaliya in gudaheeda waxa ay ka dhacaan oo ambaasador la afduubo oo caruur la soo afduubay loo keeno see marka uga suura gashay dowladda waxaas inay aqbasho ma qal anigu kula gacanta hoosaday kasii daysay inay wax diblomaatig waxaan iyadaa samayn kartaba way ogolayd iyadu laakiin haddana waxaan jeclayn bay iska dhigaysa siyaasad ya oo jornaalada inagu cambaaraynayn waxaas ma fiican ragga waxaa fidmadada laakiin way ogtahay way jeceshahay inaan samayno sida way ogtahay ogtahay shan iyo toban nin ragga ambaasaadka soo afduubi doona baska soo afduubi doona waxaa la igu keenay madheera Hargeysa la igu keenay aniga Faarax Farsba ka nimidna xamar raggii baan qaadnay madheeraan geynay shan iyo toban cishaan tababarna raggi ninka gaashaama la yidhaha baa ka mid ahaa ee lagu magacaabo meesha jeelka lagu dilay marka ayaa ku jiray ragga aan soo afdo soo tababaray shan iyo toban cishaan soo tababaray madheere oo nin Xasan Guriis loo oran jiray iyo Galaal coronel jeneral coronel Galaal ninka la yidhaha markii dhaweyd xamar lagu dilay labadaasaa nambarta ayaa nambaray tare labadaasaa nambaris shan iyo toban cishaan uu ka taray baasha sida loo tuuray way soo galeen carab markaa dadkan dhameeyey oo jamdaaran ahaa askari ahaa oo laga kaaji waayo oo ciddii soo gashaba marka ogaanay yaa lagu dilay halka maxay ahayd afani tareyso shan lagu dhifo duhuracad subax ragga noo qorshaysan buu ahaa lagaga qaad marka xorriyadu saabay ku timid raggii halganka caanka ahaa ee gobolgodoonka Jabuuti ee markaad yareydeen iyo markaad kortay halganka aad wadageysiyaasha ahaa yaad ka xusi lahayd yaad ka xusi lahayd premier Jawaad Cabdillaahi waxa aasaasay Maxamed Maxamuud Xarbi waxa ka reebay Cabdillaahi Ardey geesi number 1 ko Maxamuud Xarbi ya جامع محمود عثمان آذن عمر فانسان هذا اسمه قرنية عمر فانسان والو دي مقع قالبو لها بادي قوة كنت ليك سوه ما عليها عندما ريال جبوت أصل يا رقا دوشا نقال سعد أحمد قماني ومحمود حربي كهاري iyo Cabdi Rahmaan maxay gabood raggaas yow banaa raggaasaan xafuusan way ragga marka dhiigooda iyo naftooda waxay u horeen xornimada Jabuuti ubadkay ka tageen yaa laga yaqaan yaa ka noqday dad ma ka tageen akhi waxa waanay ku shee waa loo diran yahay waxa aruuraha gashama ninka la yidhaahdo xabad buu ka tagay ee ninkan carabka dilay la xiray ee jeelka lagu dilay Xasan Guriis ninka lagu dhinay baska lagu dul dilay caruurtiis iyo naagtiis waxba lama sii
محمد حرب قبل باكها دو شريستا قبل يقال دي بس حستا عبد الله هذه نيم باكها كي هو شريستا بس كيف يعني هاي اكيد دولته تاريخي وحبوه ما سمعش ودت كيس دت كسوها الجماعه الدلانيه لما يجي هو يجي لما انا قدرات دي انا تيدي بورسكي باري لوسي لا ولا غير ابيت بعد جامعه دي باكها ولا ابيت بمعارض ولا غريب محايه بورسكي اللي يقول برابوس باريكو نقط وقال دي لي قال انا هلك انا ماركا شوبر بانا والله ابا حال الحمد لله سومري حدنا دوله جعيل يدل جعيل بان وهر وحاي ودن ان ان جبا سميو ان صاحبك اسماعيل عمر قوم خاطو يا نبدا ين جعيل دوله وحاي تبا اي معان انا كان قاعد لي وقتي حنا اي هي معنا الى مال دوله هذا نم تاريخ لي أتصوب صوب سماي سي وحاول أنا أتصوب مرت يا مرة هذا نكون سماين يا دي بوب بوب ديلي ماي إلى سكيد بس قال القرآن أنا قوم بيله برا إلى هذا كان دراس بان انتربريز بان أقول شوين كي إيتي ده عمين المالي ثلا لدون جديد ده ولا هذا أنا واحد كفر لي أنا وجعل حرية جعل وبخشي آتيان هدي واحد كهلين سيداد يال سمر ران كم سمر كانوا بيرابو ما قرروا دخل ما يهينا وحلايو إلى هاي ما كعبسوا إلى هو دقر إنه إلى هاي قل أم بجبة آن سمر يوم دتر يجي بيتا إسكول لاي ما موش تاس ما فلنا ودقر واخات ودقر إن أدد إسكول ليس دنا تدور لي الكرسي تدور لي إن أدد إسكول ليس كريم ودقر dad inaad fowler kursi iyo ku dishiyo waxan ba ii diidan jiraa weysidna waa dhagar marka hadii laga gardaraado u samay sabirka baan ku jiraa wali hadda arurtaydiina way leey ka koran oo iski waweynadeen xabar bay ku waweynadeen dagaaladii oo dhan xabar bay jireen haddana alxamdulillaah ma ka wara fiican yihiin dibadda ay joogaan ya alxamdulillaah haaka qarankii soomaaliyeed waa burburay ها لا وعسو قاري سومالي ذا قد أحران مركا ذا يكتبر بركي كوي بدقرق سومالي ما حد كتل معامل هاي وحان كتل معامل هاي وانا سيب درر ايان درر نغود علي انك ريجي بيتا نغود علي حيطا تدكي حريد النالي دلي يتوب يوب بقر سنادو نقومي سنس خوفك عبدالقادر بانكوسي ندد لسا بب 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 سومالي أولا نكوسي هل كي هو يدي لغو ديلا شم بقلونين بان كود ديلا شم بقلونين وام حار ولا هل كي هو يدي ينا دير كي با لغو ديلا شبران بايا وحان الله شان هدان ديلا بقل هر ننتهر رقا يا أنا إلهي أبن حارس ما كما دبقان يرو يرم ام حار بطليونو دوالا فردي الله لخي أي شعاء هورسو بطليونو ديبان لخي هيل سلاسة وكواشا مهكين مجيسو وكواشا سام أقلي لأن كي سومالي أنا لقلي أمحار نلجمي ما واحد من ولا حتى عندنا هاي لكن إسماعيل إن يربى أيام كسامح مركو حال كان دقي جوش ودولته كل دقي كأساسي غازي أبالك إن يرنا قلي أبالك يا ما بوري كارن إلى أن تدن ما بودي كارن أبالك سومالي ناقص حتى يتوب يتأيي هذا حال كان تهيب ما قولي كرهن مركع إسماعيل شركة عرطائر وأبابلو وما سيه وانكم حدين والله في التاسيو ما نجد بركي أبالك يمينير نقود حالك أنا شريف كي مرة البعض بحمد أنا مرة حالك أنا لقود دور تبعي شريف كي ها مركع إسماعيل سومالي إنير موقع سيو ونقع أبالك يمينير إنير نقود ما قولي كرهن walk somali ay noqosh haday toobiye tahay halkan tahay burburkeegi wallahi waan ka xumaan ee ilaar aan kan ma ka xumaan yaacna ragan marka habeenka mikrofoon kale hor rigay hay dooda la oranay doodi oo kala mid wax sheegay oo hada wax meel la dhigab ay ka booday yaacna heshiin la yiin baan uurka iyo habeenka sayga murugo habeenka sanka murugooda wallahi الله إلهي ودعو
إلهي كل ميدوم دولة دلتا إلهي يو ساكو دم بيس بريم مينيستر كو واحد راس فوت كي مصادو سيفي عنو مصادو دد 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 دا واحد يوم مركزي ما عارض كينا دنك قال لي سيان مركا إلهي يو هجاجي دابان هينا ميل هدنا واحد كلي مروان بوريت شباب ما لك ستر لليني بريم قويدي وبجامعين دد متعلمين دد دو يعني بريم قويدي بيلايان مركز تاس انكسي حونا بربر كالكلمان تاو انكسي حونا اي واحد نقول دد حمر جوبا سي ادم قنين يعني ادم قنانو يعني وحنا هلك والله بالله قيبا حمر لهيدا قريتا ها شني لحنا كيما سو قالو سومالي سكول معناته الله دورك قلبت مركه لحظه لا قع ودد صابون وصون دد والوجي دلال كافي يا شبيل يا اوتيل شبيل كافي شبيل سبويو يا كافر ودونتو صدح فيلم بنقل جير هبنك يا لحظه كل كان قال سينما قاب سينما بنادر سينما صعب الوجري صعب كلامك غير سينجري فيلم كان جار وهي واحد ولد جيران جبار كاركتيري تكساسكي ولا تواجد ستة فيلم ما قري جيران أبيعي آه والله يقول حبب جمع هذا واقع اسمه كذا شيء كان شني لحن وأنا أقول ما مع كي يدت كي يزعل كي سومالي زعل وده يجي بوتي بات تبع شلوني ببرزيان أحمد قمان يقدر عبد الله عبودي وبرمان كوليج محمود مركو انت اللي يبغى وضعك اساسون نقدو سيل عريرك وقول دقيه هل كابو ديجيتال قد دورت برلمان كوكل وضعك غير جبت احمد قمان مركا برلمان مركو جيرون هذا عبد الله اسود نيك كابان كو امين يا تطبع الشهر كان هذا عبد هل كان من كغرب انه ان غوحه بها عرض سو غشه دبا كورياله عبد الرشيد وحول قعنا كفوتيق عن حبده كوريد فوت بغداد دال ير حال دقالك ان غوحات بان قالنا كل وطن لواتن دال يرو كل عسكر هدنا بحثتو غوستو عسكرتي جبوتو حبر مش اسما جبوت بقرر لرانيكا يا كميدها شني لحنك كوي كوبد عيار جرا السودان كسو بحثو يمن الصومالي غريليو بركا الصومالي سومالي دان جعلين ومركز وحن قوليه تاريخ فيه وقت فيه عن أمدو أي نظيفة هاي أي جعلين أيان سومر هالكي لما قالي كريب بالإلهي نبض مكدي بوقت نبض مكدي نبض مكدي دادك هالقماغة رير جبوتي مركا باسبورك سومالي قادم جرين فايش رمك مريك جرين باسبورك سومالي قادم جرين أصبر سمارك قادم جي. مركا محمود حربي هل قام يو حمر وتجي جري حمر وحي هاي حرنتها من نوع برد ما دوم. سكة واحد لود دورتي. صدق لما صدق ودني ما قال إنه قد قالهم. واي مركا. حمر ودورت. حمر صوبتها أي حمر وقط سوقي بعدين شنت سومالية وحلا له هل قرها. واي ما قالوا يك كله. كل سكال بقول سيدي كتم كي. سيدي أفرتن كي. شنت سومالي ما اسكت مدي سومالي كلوب بالورنجر سومالي كلوب ماركا يال اورنجر جيجيجا فريست يوبوتي ان اف دي هرجيسا حمر وحا لوو هشيي شنت سومالي واين اسكت ماوتو بال اسكو دارسد هاي كيبيتال كون واينو حمر نقدال اسكو دارس وحي رقم ما انت هل كابي كاتم التاريخ سيدي أفرتك رب بلان با بلدي سميين سومالي قلوب ايكو قرنطا وقاس حسن يبا كجيري رب تجار وعضري اكو جيرو خلالي توبية عضري الله حلال خبطوك بحالي اللوغي لو ألم بقي عمرقها كفر اللوغي وعمرقه كل ما يسجير تاريخ عجيب عجيب تالك رب باكو باكو كل انت تجار ها ديها
مركز سببته حمر حرونت النقطة محيها دواني كوش يا جماعة حمر معناها مقالوني ككله وحيقد دوري المركز حمر وقارهان أضو حلتين محل وحش وقت جابر العش سديدة فرتن كيبان كلها سديدة فرتن كي سومالي ديسكوت تكتهلك سومالي إن ديسكوت هي ما عدت دونتي كل شيء زي يا كبتالك وينو حمر نقطتي حمر بالوشي إن كبتال نقط حجر اللي سوته ها جبوت كل كي حولت هلا كبيرتو كبتالك وينو حمر نقط عادي واي أدر بحكر وصوت وكتير نلوا ده جريت مانتو تاريخ أنت هالج خجرتي أنت سومالي أركيسي محاكاة تجنب ليريو لو شيء لايت وحاشي غيا وحي سومالي أي أحد مركا أو جيرين مانتا رقني مو يضل جعايل يوم الجعيل سومالي راه ولاتك ماركا مانت وحي ماركا سو غاري معانا ومضي شنتي اسكو تيرسن ويسا تمجر محمد زياد بري محمد زياد بري ما حكوت المعمل هيدي ولا قرن هيدي هي محمد زياد بري جيرسي بوح جيس ايوه افتاني هو بليق بليق اف صبالي سدو يقرا ابو انا ذو كفر سينجري ابو انا ذا هيس يو كفر سينجري هذا وضني نوح وضني يا وضن كان اقول بس قبل لك يو اسكو اسكو مقالوا اسكو تلفني يو جديد كجح ترم ترم تورد مركب تلاح واحد استي واحد استي ستي يواوي بلك يودن بيدي كذا كوار دكتي شرد حدي ودن مقنعي بي جمادي حوارس يي غيدا كيبون لسي اركا مري يا ما كوار لقرم رد بعد معسي والله باش الدار الله تفصلي أنا كنا حكونا باش الصومالي جبوت إتوبينا بربرينو جبوت مركي عشان وانو صوبين طمع كلا قلبه بات عنو ملاين انها لكن داد هيا عبو يرا حدو هللها وفنان لها حدنا مركو كسو نقضي انا نقو جبية دقالكي صومالي اتوبيا اي نجبس اللي كسو نقضي دقالكي حدو نين كالو كون غير قلبيت كامسان ينبين عقال انبان نكالي أما كوالا كيو جامع بري لورنجري وودي بلها بريزيان مر ما جبتين صومالي ما بوربورتين كل كا خلاف قعدتي سكو بوربورتين بركا قعدتي سكو بوربورتين خلاف باي يمدي عندما دي رب دارو عندما دي لالي ماشي لاي ايروني لورنجري يا وحال روحي جيس انتو يا تريس مريه عبد الله يوسف يا سيران يوكو نحن معركتي صوماليا ويكلم بربط مركا وحالا غير شور يدو وحالا غير راعي بيها مركا علماء دي يلاهي دو مركي رقا سيمان يا مركو يد مرر كاسبا لبدا وحالا غير راعي بيها ومعارض كردش لكن وحوها حارب وحارك لكن فرنسيسكو حارك لكن كينيا كان إما كيسوا الوالي يا مالو أركتكي دواع صوران تبالي مالو أركتكي دواع صوران ماشي اللي بحر رقض كاتك وسكاتك يا دواع ما دايف في فين أنت هالكابا اللي جوا مات ما حكوا حنوم بدنا نعذوي الصومالي الصومري بربر كقرن كمرك الغي ما ده قحطيك بركة عرفات كدلك وحيو حمن وحيو حمن داد كان برمقيدة إلى اللينيو شباب إلى اللينيو داد كان وحيو حمن حنونكو داد كان وحيو حنونكو داد كان وحصور راعان هشي سلعان تصومالي أي غشونين أي وحنعين أي جمعات القرماء كانت دول جوكت
adduunkii oo dhan u eegay war hagaaga war foodkii narida war waxaan eega in yar waxayo dhan ayagan adduunku muxuun odhan ay odhanaynin xanuunka labaad ayaygu daran wey inay wax uga hagaajistaan ay hadal iyo balaayo iska daayaan ay is-aaminaan ay qabaa'il iyo waxaan ka tagaan ya hata iyagu xanuun daran iyagu labaad ayay labays weynaa dadkii reer xamar xamar markaad joogtay aad ku baratay soomaalida ahaa aad la kortay aad wax ka taqiiday ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo lakin waxaan ka horumarinaya dagaalkii 64 wajaale lagu jibiyey inagu waxaa daba garoyaale ha dagaalkaas etoobiya waxaa la sheegaa 62 inay qabsatay eritrea 64 qorsheedu ahaa inay qabsato baashila berbera dagaalkaas ujeedkiisu wuxuu ahaa in lagu qabsado soomaaliya meel ka mid a berbera in la qabsado ahaa etoobiyaan ku rabeen 64 maxaad ka xusuustaa maxaad ka maqashay waan garanayo waan galay waan igu kulaama geeljirihii baa galay geeljirihiinni halka iyo dadkii jabuuti ka tegay iyo soomaaliya oo dhan baa isku jeclada oo gashay meesha dagaal amxaarki waxaa ragaliso markiiba aan jabin xuduudun baa laisku afdhaafatay aanu markaa ilaa barbara amxaaradu ilaa markaa hadka ma lahayn istraatiiga ragga istraatiiga ilaa barbara lahaa waa ma la siiyo weeyaan xitaa magisi ma lahayn damaca intaa leh malas weyan waxaa intaala barbara inuu qabsado barbara dugo xamar la qabsado magisti waa lah taasi iyadaa cabsoonaysa u markaa barbara ah waktigiiha laslaasa weey cabsi buu ku jiray oo gabdhaha haylaslaasiya caayaya ayuu odhan jiray war iga qabta af soomaaliya balaayooyinkan caayaya haylaslaasa nafta ugu yimadeen ay caayi jireen ya amxaarka maxay canjeere ma la cunay amxaarki maxay sida u caayi jireen baxsan iyo ya ya baxsan iyo maxay dagaalka marka sida loo galay maxaa ka xusuustaa marka ya sida loo dagaalamay soomaalida u dagaalamtay aad baa loo dagaalamay geel dagaal xooga dimahayna ciidan badan waxay ciidankii halkaa joogan baa laisla dagaalamay saddex ishii buu socday ilaa afar waxmaaradu markiiba waan jibino waa ibaqad dagaalkii 77 waxaa la leeyahay soomaaliya waxay u gashay keliya maahan inay xurayso soomaali galbeed ay waxaa kaloo jiray inay etoobiyaanku rabeen inay jabuuti qabsadaan marka xorowdo ma jirtaa waay ka hortagtay soomaalida jabuuti inay qabsato baa laga baqay raasilmaaga soomaaliya wararka way haysatay dee etoobiya waxay maaganta oo dhan way haysatay inay jabuuti qabsato markay calanka qaadato ha sida eritrea ku samayso sida eritrea ku samayso waxaa la yidhaha ka hor degmo meelaan jeclaa roobigu yar yabay noqoto kolka horena waabaan ku doodoonay iminkana jabuuti waa wadahadalaysa waan kaa gaarsiin bay ay soomaalidu tiri marka ujeedka dagaalkaas wuxuu ahaa in jabuuti aan la qabsan ha soomaaliyaetoobiyana la xoreeyo soomaali galbeed marka waa jirtay etoobiyaanku inay rabeen inay qabsataan jabuuti ha waa jirta waanigi kulima markuu faransiisku ka baxaba ha waaniga kulima goormay ahayd goorta inay dad la yeelato aan kuu sheegay shirki aan ka qayb galay aniga kuu sheegay ma inay doonaysa inay ilaa hadda markaa dhun regulation la sii lahaato ay dadka shacabka in badan lahaato in xarkaha u goyn ma jirtaa marka ciidanka soomaaliya inay soo galeen gudaha jabuuti oo ay ciidamo xoog leh jabuuti yimaadeen xuduudda jabuuti xuduudda unba yima xuduudda soomaaliya yimaadeen bas ma soo gelin marka jabuuti waa la qabsan lahaa haddii sababto ciidan isku difaacda ma lahayd ciidan xaguu jiro imanka dowlad weyn oo xoog la noqonaa mala in yaroo faransiisku ka tagana laba boqol iyo saddex boqol qof waxayd mooyaan waxba maahayn marka jabuuti waa sahlay ku qabsan lahayd etoobiya ha dowladda waxa ugu weyn bay ahayd maa marka dagaalka marka marka dagaalkaasi soomaa etoobiya sharaf weyn buu ka rigay lion of the etoobia of the africa baa loo haystay haylaslaase libaaxi africa ayaa loo haystay ee afrikada kale odhanaysa afrikada kale oo dhan baa ka haybaysanaysa dagaalkii markaan galay unbay bikh noqotay hey war waxaan moodayn dameer baa ka yidhi waraabe
geesahan baan kaaga cabsoonay geesahan baad iga cabsoonaysay waxaad geesa moodaysa waa dhagaha buu yidhi dee dhagihiibuu cuna sidiibuu ugu jiraa u cunaa dee dhagaha dameerka sidii baa noqotay war waxaan mooday yay noqotay aad iyo aad marka marka etoobiyaanku mar walba damacoodu waa ahaa inay jabsqdaan jabuuti marka jabuuti ma badbaadaysa haddaan soomaaliya jirin mabadbaadeen mustaqbalka jabuuti haddaan soomaaliya dowlad fiican ka dhalan maxaad u aragtaa wallaahi waxbaa naga maqan kolliyo kolleyba waxbaa naga maqan hadday soomaaliya dhibaatadan ku sii jirto waxbaa naga maqan ma istareexi karayn marka saban saban jabuuti xornimay u dabaaldegi lahayd haddaanan ciidanka soomaalidu u gurman lahaynna gumaysi kale geli lahayd ha gumaysi kale midda kale ee labaad xasan guuleed allah uu naxariistay mid filitation aan ku siin annagu jibadda haddaanan sidaa baan kula talin baarlamaanka marka xoriyadda aan doonayna axmed guud axmed diini oday la socda maxaa yidhi xasan guuleed oo afaraha xoriyadda nala doonayay raggii halkan baa yidhi waxaa la doonayay soddon ima ka dhan haddan aan joogna xoriyaddana na siin lahaa soddon sanadood oo kale iyo common weelkakana nagu celin lahay oo dib loo dhigi lahaa xoriyadda si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxan noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid